subscribe, like, share, comment. halkan waa somtich online magacuna waa daahir cabdikariin maxamed ustaad diirani waxaan halkan ka akhrin ka sheegi doonaa ama ka sharxi doonaa casharkeennii qaybteennii saddexaad casharkeennii qaybtee labaad waxaa ku soo barannay neuron qaybteennii saddexaadna waxaa ku baran doonaa hadduu hal la idmo brainka iyo qaybaha ayuu leeyahay ayaan ku baran doonaa casharkaas markaa sharaxno kadib waxaan dhigi doonaa exercise sidii caadada noo ahayd haddana waxaa gudagali doonaa hadduu ilaahay yiraahdo casharkeennii qaybteennii saddexaad central nervous system sidaan hore usoo sheegnay central nervous system wuxuu kala qaybsamaa brain iyo spinal cord haatan waxaa qaadanaynaa brain spinal cordka dib ayaa ugu tegi doonaa hadduu alla idma brain maxay tahay marka ugu horeysa brain is the delicate nervous organ brainka waa delicate nervous organ waa xibin dareemeed jilcaan delicate ah waxaana ku dahaaran laf laftaas ku dahaaran waxaa lagu magacaabaa skull or cranium waxaa lagu yeeraa cranium ama skull ayaa lagu yeeraa lafta ku dahaaran maskaxda waxaa ku sii daboolan xoog la yidhaahdo magaciisa meninges xooggaas waa protective membrane wuxuu difaacaa waa xoog difaaca brainka waa protective membrane xoogkaas meningiska la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay dura biya iyo arachnoid layer waxaa soo sheegnay brain inay tahay delicate nervous organ waxaan sheegnay inay ku daboolan tahay laf lagu magacaabo skull ama cranium waxaa sheegnay inay jirto system oo ah protective membrane xoog wax difaaca ee lagu magacaabo meninges xoogkaas meningiska la yidhahdo wuxuu ka kooban yahay dura mata biya mata iyo arachnoid layer nuqdaadkaas ayaa meesha noogu jiray okay dura mata maxaa la yidhahdaa biya mata maxaa la yidhahdaa arachnoid layerna maxaa la yidhahdaa aan aragno saddexdooda marka sawirkan dib ayaa ugu soo laabanaynaa dura mata maxaa la yidhahdaa what is the dura mata dura mata waxaa la yidhahdaa is a tough outer membrane covering the brain and spinal cord dura mata is a tough outer membrane dura waa horta outer waa banaanka toughna waa adeeg waa xoog adeeg ee banaanka jira shaqadiisuna ay tahay inuu daboolo ama dahaaro brainka iyo spinal cordka maskaxda iyo xanguulaha ee lafdhabareyda vertebrates marka hadhu aada iluulaada what is a dura mata waxaa dhahi doontaa dura mata is a tough outer membrane waa xoog adag ee banaanka jira xoogkaasoo daboolaya ama dahaaraya maskaxda iyo xanguulaha lafdhabareyda muxuu ka kooban yahay dura mata what they consist of dura mata amba composed of dura mata dura mata wuxuu ka kooban yahay cow connective tissue node wax isku xira wuxuu kaloo ka kooban yahay amba ka buuxo network of capillaries shabakad tiftaafya capillaries tiftaafyo wuxuu ka kooban yahay shabakad tiftaafya waxaan soo ogaanay dura mata tacriifteeda iyo waxay ka kooban tahay waxaan ogaan doonaa biya mata maxaa la yidhahdaa iyadana biya mata waa inner kii hadday waxaa dhahnay outer kana waxaa dhahayna inner hoose intaasay ku kala duwan yahis waxaa lanoo kasa biya mata is the inner most membrane waa xuub hoose coverin asagana dahaaraya brain iyo spinal cord maskaxda iyo xanguulaha ayuu dahaaraa asna muxuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay blood capillaries and lymph vessels wuxuu ka kooban yahay tiftaafyada dhiigga qaada iyo tubooyinka qaada lemtiga lemtiga dhiigoo kaloo shabaha laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhiigga waa red halka uu yahay lemtigana uu yahay pale waa guduud xagaayn meeshaas waxaa kusoo ogaanay dura mata tacriifteedii waxay ka kooban tahay iyo biya mata iyo tacriifteedii iyo waxay ka kooban tahay arachnoid layer maxaa la yidhahdaa asiga arachnoid layer labadooda u dhexeeya is a narrow space waa space yaroo dhuuban ee u dhexeeya dura mata iyo biya mata sidaa hore usoo sheegnay waxaan dhahnay outer iyo inner
outerka iyo innerka waxa xadooda ku jiro doona space waxa laba shay aad isla isku dul saaro dhaxdooda ay laga helaa space space ka samarka waxa la yiraahdaa arachnoid layer space ka samarka waxa ku jiro fluid fluid kaas waxa lagu magacaabaa cerebral spinal fluid waarka doona xadooda la yiraahdaa arachnoid layer ka is a narrow space wa space dhuuban ama cariiri ah ee u dhaxaya between dromata iyo biomata ay u dhaxaya waxaa ka buuxo dareere lagu magacaabo cerebrospinal fluid. Cerebrospinal fluid shaqadiisa maxay tahay? Wuxuu sameeyaa oxygen iyo cuntada ayuu maskaxda unugyada u siiyaa by the diffusion. Sidaan ognahay, cuntada saddex hab ayaa jirka u gala jirtay inay u gasho active transport si toos ah, inay u gasho by the diffusion, ama inay u gasho fi xaalatun ama qaab kale inay u gasho osmosis ah, osmosis. Inay u gasho si toos ah active transports inay u gasho diffusion oo ah faafid fi xaalad intishaar iyo xaalada saddexaad oo ah inay u gasho osmosis oo ah simo loo yaqaan afka soomaalida marka maskaxda cuntada waxay u heshaa unugyada maskaxda cuntada waxay u helaan faafida u helaan diffuse faafid maskaxda gudaheeda waxaa jiro cavities godado godadaas waxaa lagu magacaabaa ventricles maskaxda cavitiskaas ee leedahay ventricles lagu magacaabana waxaa ka buuxo ku jiro cerebrospinal fluid ayaa ku jira cerebrospinal fluid ka maskaxda ku jira wuxuu la mid yahay wada spinal fluid ka ku jira central cord ka ee spinal cord ka aku bara doona hadduu la yiraahdo spinal cord wuxuu leeyahay god lagu magacaabo central cord dib ugu tagi doonaa waa isku mid waxaa kaloo la siimid ah oo la siimid yahay similar to the length ee la siimid yahay maxay tahay shaqada ee qabato arachnoid layer what is the function of the arachnoid layer waa kana shaqadiisa qabso ko provides wuxuu bixiyaa nourishment quudin wuxuu quudiyaa to the brain tissue nodiyasha brain ka maskaxda ayuu quudiyaa shaqada labaad oo kala qabta maxay tahay surface as a shock absorber wuxuu u shaqeeyaa inuu nuugo qatarta jugta ku dhacda maskaxda shock absorberka ku timid intee ka timid from the mechanical damage ka timaada marka meeshaas waxaa kusoo baranay duramata tacriifteeda waxay ka kooban tahay biyamata tacriifteeda waxay ka kooban tahay arachnoid layer tacriiftiisii dareeraha ku jiro ee loo yaqaano cerebro spinal fluid shaqada oo qabto intaas ayaa casharkaas kusoo baranay qaybtaas function of the major parts of the brain waxaa ka hadleyna shaqada aa ka hadla doona waxay tahay human brain maana brain oo ka dhan mahan waxaa ka hadla doonaa human brain human brainka waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood oo la yihaahdo forebrain mid brain iyo hand brain saddexdaas qeybood ayuu u qeybinayaa buuggan fofoorka hadda aa qaadanayna qeyb kastana waxay ka kooban tahay qeybo kale sida aan ku arki doono hadduu ilaahay yihaahdo marka meeshaan intaan yarba waxaa nagu jiro baargarafkan yar maxay u kala baxdaa human brain human brain waxay u qeybsantaa ama what consist of the human brain consist of forebrain mid brain and the hind brain saddexdaas ayuu ka kooban yahay forebrain marka the forebrain what consist of forebrain forebrainka waxay ka kooban tahay cerebrum thalamus hypothalamus iyo pituitary gland afartaas qeybood ayay ka kooban tahay forebrain what consist of forebrain forebrain consist of cerebrum thalamus hypothalamus and the pituitary gland ay ka kooban tahay saddexda afar ka soo sheegnay afartooda shaqooyinkooda ay ogaana marka mid kasta muxuu qabtaa oo jirka bini'aadamka uu qabtaa cerebrumka waa highly developed part waa qaybta ugu horumarsan ee maskaxda waxaanu kala baxaa left iyo right ayuu kala baxaa left hemisphere iyo right hemisphere sidaan ognahay maskaxdaada waxay u qaybsantaa left iyo right qayb waxay shaqo ku leedahay xisaabaadka iyo fysicska iyo wixii lamid ah qaybna waxay shaqo ku leedahay wixii xifdiska ah ayay shaqo ku leedahay marka adigu akhrinaysa maadooyin xifdis ah haddaa xifdiska ka daasho waxaad diyaarin kartaa fysics iyo maa maxaa yeele qaybta aa ka daashay waa qaybta xifdiskii maana qaybta ma aada ka daalin xisaabaadkii marka maskaxda waxay kala qaybsantaa left iyo right ayay u qaybsantaa cerebrumka shaqada ugu muhiimsan oo qabto waxay tahay shaqooyin aada u fara badan oo qabtaa kow waxaa ugu horeeya important for integration isku shaandheynta sensory impulses fariimo dareemeedka horta isku shaandheeyo sida vision aragtada
وحد عرفتي hearing وحد مقشري test وحد دمسي ده دهنك سدح أصغيرات وشقه كلها هت كو وعكر وشقه كلها هاي control is in or control voluntary body movement قيبها الجركة اسكو ودغ نقاقا voluntary اسكا اسكا movement body movement كو اسكو ودغ نقاقا و control سيدا أديمها لبضل ود لبضل قعمود فروريها إيا قارك limbs limbs at the neck سدح هذا سوى و control وعكر وقبتا انت سكليما عاني control و control لاني برشلة وحاق برانيسو وحاق كنترولة سريبرا وحاق كنترولة ميموري حفدينتا عم با حسوستا وحاق كنترولة سريبرا وحاق كنترولة هيومان اندفجواليتي شخصية دا بنا اديكا قفك الشخصية ديسا وحاق مسؤولك وكنترولة سريبرا انتا سو شقا وحاق بطو سريبرا وحاق سو شقنكو integration for the sensory embolases level control fluently body movement sedah control learning memory and the human individuality sedah shaqa ayo qabta hada thalamus qaybtan loo yaqaan thalamuska waa qaybta liirada relay center qaybta gudbinta wi waxay gudbisa waxana ku jira iyada containers waxa ku jira receptors dareemiyash sida pain and pleasure xanuunka iyo farxadda hadii jirkaada xanuun aad dareento qaybta controlisa waa thalamus hadda farxad dareentana qaybta controlisa waa thalamus thalamuska hoostiisa waxa ku yaalo thalamus kale ee lagu baxshay hypothalamus thalamuska hoostiisa erag hypo waa hoose hypothalamus ayaa is located waxa ku yaala below the thalamus thalamuska hoostiisa ku yaala أصلاً وحش شقق كلية receptors for homeostatic functions. homeostatic functions وحاجة سبيرة على نما وحكسته أو balance أو جرك بنادك وبعدين وحاجة سبيرة على homeostatic functions. وعم أقول قاعدة إن هذا homeostatic functions كا thermoregulation هي osmoregulation. لو أسا أقول قاعدة إن thermoregulation وحاجة على balance of the body temperature. osmoregulation وحاجة على balance of the water. وأنا أقول لك onkan waa ku jira haddii aan ku qabtay dil wiiraad aan ku qabtay biya rabaatay maskaxda qaybta laga maamulaa biya in aan ku qabto oo biya rabaato waxa maamulo qaybta liiraado hypothalamus ayaa maamusha inta soo ku soo baranay hadda cerebrum thalamus iyo hypothalamus waxaanu dhimay qaybta afraad waa pituitary gland pituitary gland ka wuxuu ku dhagan yahay asaga hypothalamus ku dhagan yahay waxaana ka soo taagan yahay qaybta hoose ayuu ka soo taagan yahay projects downward from it qaybta hoose ee hypothalamus ka soo taagan yahay pituitary glandka is a master waana mudane endocrine glandska dhammaan qanjirada endocrine ka asiga madax u ah shaqada qabta markii maxay tahay asiga wuxuu controla rest of the endocrine glands nasiinada ama qaybaha kale shaqooyinka kale dhammaantooda endocrine glandska dhan waxa maamula pituitary gland ayaa maamula inta waxa ku baranay forebrain afarta qaybood ee ka koobnayd iyo shaqadeeda ayaa waxa ku baranay beejka waxaana waxa ka doona midbrain midbrain waa laba shaqo qabata ayda shaqana waxa dhahayna waa relay waa gudbin shaqada labaadna waxa dhahayna connect isku xire laba shaqo qabata midbrainka midbrain magaca labaad ee leedahay waxa loo yaqaanaa كوبرا كواتريكيميا لي رادا وحنا قبطا كو كونكتد اسكو حريد او حسو حرتا between forebrain and handbrain و stock و اشو اسكو حرتا forebrain كي handbrain كا و شاقو شاقا دا كلا ايه قبطا وحتا هاي relay و حقود بسا implants فريمها between او دحايا
نرفز فروم كإيمانا يا حنقولها الصعبة قيب تخرج أمسكها علينا أمريكا كو علينا it connects stuck between forebrain and the hindbrain شغلك لو علينا it relates impulses between nerves from the spinal cord and the forebrain فريمها كلمة ده حنقولها الصعبة forebrain كان we good بس والشغلة إيه قوته midbrain لبلا الشغل أي قوته قيب تاني سدحات أنا وحكت ومسكح لبناء كهيد ولا دهاي hand brain قيب تضمبه هي مسكح له قيب تضمبه مسكح له وحوى عصانة دونته cerebellum هي مدولة بلوكاتا كي هو عصانة هني cerebellum R U M أو تبيس كانوا حوى تضمبه L U M the major parts of the hand brain was cerebellum هي مدولة بلوكاتا cerebellum شغل أوقات محيطها cerebellum محيطها و main function is the maintain of the body balance in a dialectical body balance and the posture posture means structure wuxuu dheelitiraya jirka balance-giisa iyo posture qofka haddu cabo daroogo oo dhacdhacay aragto cerebellum ka ka gaaray qofka haddu cerebellum kiisa u toosan yahay socodkiisa waa balance grace-giisa oo toosaya ama shacru leeyahay the main time wuxuu dheelitiraya body balance jirka balance-giisa iyo posture iyo structure kiisa waxaa dheelitiri doona cerebellum hadoo marka dhawaa what is the function of the cerebellum adey doonta cerebellum shaqadiisa waxay tahay maintain body balance and posture okay wuxuu kala xoojiyaa ama oo controla coordination isku xiraha muscular movement murqaha dhaqaaqaya inuu ku sameeyo coordinate isku xire qaybtan labaad waxay tahay medulla oblongata medulla oblongata shaqadeedu waxay tahay controls in a control show involuntary activities firfircoonada ama shaqooyinka adiga aad maamulin kiyada waxaan iskooda u dhaqaaqa kan iskooda ma aha adiga ma maamushay waxa kamid marka shaqooyinka sajaas waxa kamid ah breathing neefsashada waxa kala buuga ka maqan oo control show medulla oblongata ya heart beat garaac wadnaha ida control show waxa kale control sha iswaalooyin laqida waxa kale control sha salivation mareerka ama luqaabka candhuufta waxa kale control sha formative mataga qaybaha soo dhan waxa control sha medulla oblongata also control waxa kale control sha hadana dilation or constriction of the blood vessels waxa control sha dilation kala formida iyo construction iyo isku imaatinka isku imaanayaan blood vessels erga soo ka dilation waxa loo isticmaalaa kala formida ee kala formayaan xididada dhiiga waxa kale dilation loo isticmaali karaa furitaanka ee formaayo ilmagaleenka ama cervixka cervixka formida oo formaya asan waxa la leeyahay dilation ayaa la leeyahay marka controls waxa control sha dilation kala formida amba construction isku imaatinka blood vessels xididada dhiiga inay kala furmaan amba isku yimaadeen influence waxaana saameyn ku leh blood pressure xididada dhiiga inay kala furmaan amba isku yimaadeen waxa shaqo ku leh blood pressure ka ayaa shaqo ku leh asharka keenay soo qaadanay ku soo qaadanay brain ka iyo meningitis dramata biamata arachnoidea cerebro spinal fluid shaqadiisa waxa ku soo qaadanay qaybaha human brain ka forebrain ka waxa ka kooban tahay iyo shaqooyinkooda midbrain iyo shaqadeeda hindbrain iyo shaqadeeda haatan waxa qaadan doonaa iyo exercise okay exercise waa casharkii aan soo baranay khulaaseynayo su'aasha koowaad waxaan dhahaynaa what is the brain su'aashina koowaad waxa dhahayna what is the brain su'aashina labaad waxa dhahayna what is the function of meninges
What is the function of meninges and consists of and consists of? So su'aashina saddexaad waxaa dhahaynaa what is the drum matter and consist of? Su'aashina kale waxaa dhahaynaa what is the beer mata and consist of? Su'aasha kale waxaa dhahaynaa what is the arachnoid layer? What is the arachnoid layer? Su'aasha ku xigta what is the function of cerebrospinal fluid? Su'aashina kale waxay noqonaysaa what is the forebrain consist of and the function of it? Su'aashan markaa sheegtay waxay ka kooban tahay mid kasta shaqadiisa sii sheegay hadana. Waxaad sheegtay waxay ka kooban tahay mid kasta shaqadiisa hadana. What is the forebrain consist of and the function of it? And the function of each. Su'aashina kale waxay noqonaysaa what is the function of a waxaa dhahaynaa cerebellum. B medulla oblongata. Medulla oblongata. Su'aasha ugu dambeysa waxaa la sheegaa shaqada cerebellumka iyo medulla oblongata. Exercise-ka saddex ka wada jawaabno insha Allah. Waxaan rajeyneynaa casharka aan soo akhrinay main points-kiis oo dhan ama wixii ugu muhiimsan oo dhan inaad gacanta ku haysano. Wabillahi tawfiiq. Soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnima la iska dhaafo. Some teach waa cilmi la soo duuduubi, haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.